waxa weeyaan sistemkan waxaanu bilownay bishan December waxaanu ku bilownay wasaaradda maaliyadda inta hargeysa ka shaqeysa waa ilaa 900 qof marka qof walba oo mushaarka markii hore ku qaadan jiray gacanta laga siin jiray iminka wuxuu ku dhacayaa moobaylkiisa ayuu toos u dhacayaa dabeetana marku moobaylka ugu dhaco wuxuu ku wareejinayaa saad ama ii dahab ayuu markaas suuqa wax ka iibsanayaa Option kulli waxa qofku inuu bank yimaado oo haduu cash doonayo check ka qaato marka gudubay maxaa systemkani muxuu wax ka bedelayaa muxuu faa'iido leeyahay soo kordhinaya systemkani waxa badan buu faa'iido u leeyahay oo dadka aan magaalooyinka joogin ama baan u dhaweyn ee tuulooyinka jooga sida macallimiinta iyo booliska iyo marka hore mushaarka aan taa loo geyn jiray waxba laga go'goyn jiray qofkan qaadaya xitaa kharashkiisa ayaa ka goo jirtay waxaa jiray dad iyaguna caagla la oon jiray oo iyagaan shaqeynba haddana ugu dhici jiray mushaarka qaadan jiray dad dhintay ama aan xaq u lahayn mushaarka inay qaataan oo magac kale ku qaata marka waxyaabada buu meesha ka saarayaa oo iminka qofkii shaqeynayay ee ID-ga lahaa ee wasaaradda u diiwaan gashanaa ee hay'adda shaqaalaha u diiwaan gashanaa ayuunbaa uu ku dhacayaa waxaa jirtay dadaal aad ugu jirteen in aad qiimaha shilinka aad soo kabtaan dadaaladaasi intii xukuumaddii haatan aad ka tirsan tahay ee labada sannadood iyo xoogaaga talinaysay si shilinka ay u soo kabaan tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen saadka $100 wax ka yaryaan lagu shubanin lacagta shilinka ah oo aan elektroonik hore u ahaan jirin elektroonika laga dhigo idinkiina iminka hadda electronic labaad sii kordhiseen arrintaasi miyaanay shilinka laftigiisii ka saareen lacagtii cadayda shilinka suuqa horta mar walba lacagta ku jirta electronica iyo lacagta physicalka ee cashka ah waa isku mid marka caalamka aynu la mid nahay oo iminka caalamka wuxuu isticmaalaa credit card oo iyo lacagtiisi talabaaga ayaa hadana isticmaalaan credit card si looga fogaado in jeebka lacag lagu qaato tan waa la mid weeye oo qofku halkan kuma isticmaalo credit card saadka waa prepaid oo kale waa lacagun kuu taala aad leedahay adigu oo aad iyaga u dhiibatay marka cashki wuu yaalaa oo badna banka haya badna shirkadaha haya wixii loo baahdana meelaha qaarkood ee suuqa laga helaya sicirkii sarifka isku bedelka lacagaha oo aada u baaxa degi jiray muddooyinkadan baa meel buu ku soo koobay laakiin qiimaha sarifka ah ee aad ka soo dirtaan messejka dadka ugu soo dirtaan iyo ka rasmiga ahi weli way kala duwan yihiin marar badan marka miyaa gooyay qiimaha sarifka sarifkan soo dira waxa weeyaan waxa la dhaho garden street waa tusaale marka boqolka sarifleed magaalada ugu waaweyn baanu subaxii asxaarta ka qaadanaa dabeetana waanu isku celcelinaa marka average mid dhexe ayaanu soo saaraa kaas baanu ku sii daynaa messejka marka way dhici kartaa mid ka hooseeya anigu jira mid ka sareeya anigu jira laakiinse anu kaan soo deyna waa ka dhexe ee isku celiska iyo averageka waxaan ugu jeednaanaa in lagu sicir goosto laguna gorgortamo oo qofkii uu garto sicirka halku maanta maraayo berigii hore qof walaba wuxuu doonu garan jiray ismanayay ogeen sarafayaashu oo laba isku xiga ayaa odhan jiray maanta suuqa muxuu maraya oy suuq ayaan jirinba iminka suuq waanu samaynay la arkaayo oo fisibala oo qofkii uu arkaayo sicirkii maanta halkeebu maraya marka waa isku celcelis weeye ee maaha kii actualka ahaa marka idinka weli maxaa idinka hortaaganadeen noqotaan kuwa sida rasmiga u goynaya inta maanta lagu sarfanayo runtii banka dhexe ma gooyo sicirka waa free market isagaa isgooya sicirku waa laga yaabaa dadaalkii hore la oon jiray shuuciga iyo hantiwadaagayo inay sicirka goyn jireen laakiin marka waxa abuur maayo waxaa suuq madow black market oo sicirkii saxaa kaasi noqon maayo ka saxaa waxa weyaanka suuqa xukumaayo markaa marka subax walbaad kaala socoto aad average ka dhigato u dhow dhow sicirka suuqa kaas baa saxa.